بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك رمضان مبارك رمضان مبارك دمان مسلمين الدنيا سيجارة مدة سوماليات سيجارة دمان أصحابتك وحنا جنال كان ولا ليال وحي نوبلتي نوبلابتي بشي رحمة bishii maqfirada bishii xureynta naarta la iska xureynay waxay noo bilaabatay bishii qur-aanka waxay noo bilaabatay bil ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood. walaalayaal bisha tan ay noo imaaday ama bisha tan ilaahay inoo siiyey jaaniskan waxaa jira dad fara badan oo aan jaanis u helin shalay galab naftu waayey dad badan oo bisha loo wada horo waayey dad badan oo inay xalay waayeen laga yaabo walaal adiga wuxuu ilaahay jaanis ku siiyey bisha tan inaad ka faa'iidaysato sidaas daraadeed bisha tan waxaa lagu qaabila ama waxyaabaha ugu fiican ama joogtiga ugu adag ee nabiga sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey waxaa ka mid ah istikfaarta iyo qur-aanka kariimka ahdiisa. walaalayaal dhammaan naftiina waxaan u dardaarmeynaa ama isu dardaarmeynaa sida ilaahay marka xigtana bisha tan inaan kaga faa'iidaysano akhrinta qur-aanka kariimka ah oo laga yaabo qaarkeen inay mar hore noogu dambeysay laga yaabo inaan qur-aanka kariimka dayacnay. walaalayaal bisha tan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey sidaas daraadeed waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qaabab sahlan ama noocyo sahlan oo aad qur-aanka bisha tan usoo qatini kartid insha allah. generalka anaga Injineer Bashiir dadka cusub tahay subscribes gambarada kana furo insha allah waxaan kula wadaagi doonaa qaabab ilaa 3 qaab gaarayo oo qof walba qadrigiisa ama awoodiisa la eg uu ku dhameyn karo qur-aanka. qof kasta wuxuu leeyahay qiyaarka ah in nooca uu doono uu qaato qof walbana sida uu doono ayuu qaadan doonaa insha allah. waa 3 qaab ama 3 nooc oo ugu talagalay in si sahlan bisha qur-aanka lagu dhameyn karo. wali culimada noo aqoon badan laakiin intii ilaahay naga garansiiyey ayaan insha allah idinla wadaagaynaa maadaama atiin saaxiibadanada walaalahan aan jecelnahay insha allah. ustaas saxdaas qaab muxuu yahay? qaabka kuwaad waxay tahay qaab normal ama caadi ah kaasoo qofka dadka mashquulsan loogu talagalay oo ah qofka qur-aanka inuu bishii ama bishaan ramadaan oo dhanba uu hal mar dhameeyo. qaabna waa qaab labaad dadka mashquulkooda xoogoo ka run yahay ama xoogoo iska caadiga yahay oo ah in qofka bishii ama bishaan ramadaan 2 goor uu dhameeyo qur-aanka. qaabka saddexaadna waa qaabka qofkii awoodi karo inuu u fiicnaan karto oo ah in bisha ramadaan uu dhameeyo qur-aanka 3 goor. bisha tan ee ramadaan waxaa la yidhaahdaa sida nabiga sallallahu alayhi wasalaatu wasalaam in bishu ay tahay 3 tobanaad 10ka u horeysa ama 10ka koowaad ay tahay wax loo yaqaan raxmad 10ka labaadna ay tahay maqfiro ama dambi dhaaf 10ka saddexaadna yahay cidqu min annaar naarta iska xornaa. marka insha allah qofka maqaamka saddexaad qofkii qaadan karo qaabka kuwaad qofka qaadan karo qaabka labaad qofka qaadan karo qof walba qaabka u fudud ayuu qaadan doonaa insha allah. haddaan ka bilowno qaabka koowaad sideed u akhrinaysaa ama sidee ku sahlaanaysaa? qur-aanka waa 30 juz maanta oo jimco ah bishuna 1 tahay waxaad akhrinaysaa insha allah inaad bilowdid juska koowaad inaad ka bilowdid waa la yaqaana juska qur-aanka mustali juska koowaad inaad ka bilowdid. okay juska koowaad see u kala qaybsanaysaa? okay maanta oo kale marka khudbada aadid ama waqtiga khudbada salaada khudbada la joogo intaan la gaarin kahor alkaaf markaa aqriso suurada alkaaf la aqrisan jiray waxaad akhrinaysaa maadaama juska qur-aanku yahay 10 xanshi ama 10 bog uu yahay 3 ama 4 ama 5 wixii ku fududaada ama xisib inta gaarsiin karta gaarsiin. okay markii laga soo laabto khudbadii iska nasatid xoolo waa la sameeyahay hadhow dambe casirka intaan afurka la gaarin 5 kale ama xisib kale inaad dhamaysid xisib kalena inaad dhamaysid. qaabkaas waa qaab koowaad ah in qofkii uu sameeyo wax loo yaqaanay inuu qur-aankiisaas kusoo dhameeyo markii galabta la gaaro dhameeyo. maalinka xigta labaad ee beri sabtiga ah waxaad sameynaysaa caawa markaas xurta ayaad bilaabanaysaa marka si shaqa maadaama sabti ay tahay shaqa la aadayo waxay kugu fududaanaysaa waxay tahay caawa markaas xurtid 10 saac ama 9 saac baad soo kacday hurdada ku laaban jad hurdada kuma tarayso. hurdada bisha tan waa bishii laga dheeraan jiray hurdada waxyaabahaas ayada inkastoo markaas ay fiican tahay oo ilaahay uu leeyahay qur-aanka isku leeyahay tajaafa junubuhum an al-madaaji' yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. ala allah dadka mu'miniinta ilaahay waa amaanayay
تتجافى جنوبهم عن المضاجع وليها كاستم داونا مسلمين تجيف كي راحة وينظم يساعد جنة لا يقف ونصيه أي أدم يساعد قاب كاسمك وحيتها قاب كواد أو كان مركز سحورة قيب آخري مركز دور تكتت قيب آخري مركز كي يجلس ساس وقلايا يريسو قاب كالواد لو بنوية هاي إلا الثاني واحد لو يقانو مالك إلا برجس إلا آخري هو كان مركز بشي لو ما كي توني شل مرة يسأل دميسيد قيب سدا مرة markay 15 damar afsada kala gaarana aadamis taasna waxay kugu suurtagelaysaa ama qaabahana u sameyn karnaa marka laga hadlayo markaas xurmaan ka bilowno salahan ama to jumcaan ka bilowno hadda marka khudbada aadid sidoo kale waqti khudbada la joogo kale ta khudbada aadid ka faaqrisid xaqatimaysaa hal juz ah xaqatimaysaa xoogga saaraysaa hal juz inaad dhameyn karto isku day ku salaawato khudbada qalabka casr la tukado عصر كده بيلاقي تعرفك لجارينا جزء كلا قتم وما تجمع ما دام حالي بصور رفتي أوكي إن شاء الله بكمل تفتي على جاري إذا لو تحترم حواكي لو رجل السماء كدي وحاسبين نساء إن عاوة مركي أسحورت وده كل عمل صدار وصل شيء كات سحورته لو كات سحورته عاد لو أنا سأقرن كذي كبلو تكون سحورت أما حقنا سأ حزب أما واتسو يردون سألا حزب يحقنا سأ ربع الحزب وكوي كوبريو صلاة دور لتقبل كديمنا أما صلاة دور وقت الجار لو 5 ساعة وقت الجار أو 5 ساعة فرت الجار صلاة دور الجار أيوه أيضا واحد آخر نساء ربع الحزب كي جوبتي إلا واحد آخر دونتا جزء لبعض قيد توميس أما ذيك اللي رأس إلا عصر كديجو وكتاسنا على أوتر جليدتك هذا حاد كيش قدر تزدحال يوفي عن وعيت هاي تزدحال يوفي عن وعيت هاي أما ذاتك في قدر ما توها في العدد بدن أما بدن كذا إن stay home لقول جلو بيها لجوجو سيبر اللي يرد رياضة أنا يكون جن وقت أنا واضع عن الرياض أنا وقف هذه السنة بشتى إن الإله وجدسنا رحمة ديسة إن حديث ديسة أنه آخر القرآن كيس والقرآن كان آخر إنه حيته وحاول كان بشتى وبش إله وجد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى بشتى وبش القرآن ك بش السود الجي سد هذا ذكر كان وقت بدن كبحنا جيم وقت بدن يكون عيارايا وقت فضل على صغرين أما دومينه نوفى هذه السنة قرآن كواه لكن أنا قلت بقيت تزدحاد واه إن سمينه صدح جزء إن مالك تعصب معنا يطعي طبعا كمال هرسوا إن القرآن كدمينيسيد طبعا كهتنا القرآن كدمينيسيد طبعا كدمنا القرآن كدمينيسيد ساسنا يكون صورة كشيء إن بشي أما بشهر رمضان استعبر القرآن كقتمتي لا يفندقيسنا الحمد لله أبدون marka qaabka muusiga aan ku dhameeyay waxay tahay qaabkan waa qaabka aniga aan isticmaali doono insha Allah aan soo isticmaali jiray marar badan aan tijaabi fudud yahay ku waxa ka bilaabay aniga kala hada xalay waan bilowday xurtan bilaabay ku adiga la xalay ku dhaftay maanta aad ka bilaabi doonta maanta marka khudbada aadid 5 saac waqti fiican khudbada siyaad oo hal saac iyo xidhna inta khudbadii masaajidka fariiso juz iyo xisb marka laga soo laabto khudbada doorka la joogo xawaas ka yarno soo wadaalan tahay ila nafti shaqada ayaa lagu xiriiro marka laga soo laabto khudbada oo casirka waqtigiisa soo dhaweeyay sunnada casirka tuku loo juska xisb ku haray ilaa inta ku hartay ku dhamayso oo maanta jumca okay waxa ku xigta biriyo sabti saad sameeyay aydan caawa ka bilaabay marka caawa aad suxuratid wadada ku laaba wadada 30 maalin waxaan soo saaxanay 12 bilood ee wadada waadan ugu bariyay 30 maalin ama 30 cisho وصحورت مكان صحورنا كدي بان سوجو ولا ليال وحبه نغما دبيس marka صحورت marka hurdada ha ku laabanin waxa sameeyay waxay tahay ku quraanka bilow juz xizb dhamay ama juz xizb dhamay ama juz akhritii ku fur okay waga ku bari oo la hadira qabso ama wixii qabsanaysa qabso marka door la gaaro 5 saac 40 la gaaro doorku uu soo dhaweeyay 5 saac 40 bilow juzka labaad waxa dhamaysaa saad marka la galaayo isku day inaad juz qaad dhamayso جزء كسدحادنا وحد بلاوي سابق عصرك أما عصر ما كل سجى رنا وقتيه هراء لو لا يقلب نقول منسو سلاس معقول قلا يستحد جزء ما لا هنسي أحد على جاردنا مركز تنا سحور تصوب الله مركز تنا سحور تصوب الله كذا كلام حقدا أنا وحيد من قرآن كأخرنا ولا ليال قرآن كمان أنا واقف نسيد الدين نقول ليه أو بكسيس كتورنا معنا وعاصمين أنا وحيدها ورتل القرآن ترتيلا أنا نسمي القرآن كنا ناخذنه تدبر قسمينه مع أنسنه qofkii waqti kala heli karo tafsiir quraanka inuu dhageysto bishaan idaacadaha meel kasta wax ku soo quraanka kariimka waliyaan saafna waxay tahay mastaxaas qaab ama mastaxaas kayfiyo aan ku gudsana waxay tahay inaan kaga faa'iideyno naftaanadana aan uga faa'iideyno qaab ka fudud ama hawl ka fudud aan ku dhameyn karno bisha tan Ramadaan quraanka waxa filayaa mastaxaas qaab
inay tahay saddex qaab oo aniga aan isleeyahay way fududaan kartaa wixii aan qalday waxay ka aadeen nafteedii shaydaan wixii aan saxnayna ilaahay iyo fadligiisa ay ka aadeen insha allah allahna waafaji dhammaanteed bishan barokaysan raxmaadkeeda khayraadkay wadato allah nagu sii dambi dhaaf walaalayaal dhammaantanada waxaan isu dardaarmaynaa cabsida ilaahay iyo taqwada ilaahay markastaba iyo meel kastaba jumlada aan isu dayno walaalayaal dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan mar laadin ka codsanaa qof kastoo channel kanaalka cusub inuu subscribe dhaha like na saaro share na ku sameeyo wixii comment ah ama wixii ku wanaagsanna meesha hoose faallada lagu qoro inaad nagu soo qortid qof kastoo aad jeceshahay walaalka ahna inaad uga faa'iideysid si asaga uu u helo ama u faa'iideysto khayrka adiga ah heshay bishatan asagana uu kala faa'iideysto walaalayaal waa mahadsantihiin wabilaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi